wadbacadda qaranka Soomaaliland waxa la aasaasay 1977kii waxay ku aasaasantay degreeta madaxweyne ma laha xeer baarlamaan shaqaalaheedu waa 100 qof waxay shaqaaluhu mushahar ku leeyihiin madbacadda 2 bilood oo mushahara celcelis ahaan lacagta shaqaalaha mushaharka madbacadda u siisaa waa 25 kun oo doolar madbacaddana dayn ahaan bangigu wuxuu ku leeyahay 4 bilyan oo Soomaaliland shilin madbacaddu waxa ujeeddada ugu weyn inay daabacday ahayd dokumentiyada xasaasiga ah ee xukuumadda waana il dhaqaale oo lacag soo xiraysa maadaama ay daabacdo dhammaan jiarada dowladaha hoose dastuurka iyo adeegyo kalaba 2019kii xukuumadda Muuse Bihi waxay ku maalgelisay madbacadda 1,200,000 dollar ujeeddada loogu maalgeliyey madbacaddu waxay ahayd inay yeelato capacity iyo awood daabacadeed oo ay daabacdo adeegyada muhiimka ah ee xukuumadda ee laga daabaco shirkadaha private-ka iyo businessyada dadka gaarka ah ee leeyihiin waxaa markaa la qorsheynayay inay daabacdo manhajka waxbarashada Soomaaliland liisamka darawallada buugga gawaadhida fiisayaasha istiikarada wadamarista iyo dhammaan daabacadaha xasaasiga ee xukuumadda adeega keliyata imika madbacaddu qabataa waa daabacadda istiikarada wadamarista gaadiidka dhammaan adeegyada kale oo dhan waxa qabtaa weli shirkado private halka 1,200,000 dollar kharashka la geliyey mishiinadii lagu daabici lahaa iyo shaqadii ay qaban lahaydba waxay ka maqan yihiin meesha 2021kii lix biloodkii dambe ee wadamarista stikerka wadamarista ee gaadiidka lagu dhejiyo madbacadda qaranka Soomaaliland waxay daabacday 33,000 oo stiker oo wadamariseed wasaaradda maaliyaddu waxay ku soo celisay madbacadda aduun lacageed oo ah 500,600 dollar lacagtaas shaqaalaha laguma celinin oo way ka mushahar la'yihiin waxay ku sheegtay madbacaddu in stikeriska ay galeen kharash ah 70,000 dollar kharashka galayna saanu xog ku helay waa 70,000 dollar waxaana baaqi noqonaya adduunka soo haraya ilaa hadda meela laguma caddayn meelna laguma sheegin 2022ka bishanaynu ku jirno ee February lix biloodkan wadamarista waxay daabacday madbacadda qaranku 80,000 oo stiker wadamariseeda wasaaradda maaliyadda February dhexdeeda waxay soo shubaysaa oo laga sugayaa 185,600 dollar kharashka galay waxay dallacday madbacaddu inuu yahay 70,000 dollar waxaanu se xog ku haynaa inay kharashkaas sanadkanina yahay 10,000 lacagtaas hoo dhacaysa xisbi ahaan waan la soconaa waana lacag ay tahay madbacaddu in lagaga shaqeeyo horumarkeeda la geliyo shaqaalaheeda la geliyo howlqabadkeeda oo aanay sidii sanadkii hore gelin gacanta maamulka oo la leexsanin madbacadda qaranka Soomaaliland duruufaha shaqaalaha haysta shaqaalaha ka shaqeeya madbacadda waxay u badan yihiin shaqaalo farsamo oo ku shaqeeya mishiino iyo qalab suna waa shaqaale ku shaqeeya mishiino culays leh oo halkaasina dhibi ka haysato waraaqaha GR-ka ee ay sameeyaan shaqaaluhu dowladda hoose iyo lacag qabashada dowladda oo dhan iyagana carbon-ka ka yimaada sunta ahi dhib weyn buu ku hayaa shaqaaluhu waxay ku leeyihiin madbacadda qaranka mushahar 2 bilood ah xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa shaqaalaha in la siiyo 2 bilood ee mushaharka ahee ka maqan in xeer loo sameeyo madbacadda qaranka oo baarlamaanku ay xeer u sameeyaan in hanti dhowrka guud ee qaranku madbacadda galo iyo guddi dabagalka hantida qaranka ee public county committee golaha wakiilada in laga daba tago maalgelintii 2019kii ahayd 1,200,000 dollar ee aan soo kordhinin adeegyadii xilliga loogu talagalay in madaxweynaha qaranka ee madbacaddu hoos timaada
وصو يقول ليه سكواركو إيو إن مدبعدة قرن أي دابعدو أديجير الدولي جاء حساس جاء مك شركته قاتان الجوه مني كروه برنامج كي وحقبت كا مدبعدة قرن كا إيه أنا دابعين منها تكي قرن كا إيه أنا دابعين دوكيمنتية دي مهم كها حكتو إن الدورة هاي قرن كلها إن لا إن مدبعدة لوجود دابعه أو أي مدبعدة يرتك باستي ماريها إنه يحاول يسوي شيء دينه ما دامو يه ماريه سجالات إمي كنا وسفر كسر نقضي لبضه بلوده مشهر كأيه شغاله هاي كليين حقه وليهين إن لقس يلا عقد هاي شقيان بقولارك كونه دولارا إن ظروف تشغاله مر والبا لأجو أو هوصل أجو وحنا نوبو باقينا أو حسب يهان إيش أكون هينا العقد صار عيسى فيبر ورد حري ده الجسمي ورغدة ودمرست السنة كان بقول يشري ستة تكون يلي إحنا بقوله دولاري إن شغالها قشو إيه نتشابك كي هوري كل إجرتاء كل عضو أيام وش كوهن قولوا إيه قدامه هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تدبا دولار أو كلية كدرسو فرين كستو أدرتانا وكو بلاش هذبا سياد غش بتو أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان